kulanti wanaagsan mar kale ku soo dhawaada taxana aan ku eegaya sida sugan ama hufan ee loo sameeyo warbixinada muuqaalka iyo filimada raadreebka ama documentary filmska loo yaqaano. Haddii aad boggan ku cusub tahay, fadlan rukumo si aad durba u hesho muuqaalada aan mustaqbalka halkan soo dhigo. Sidoo kale, fadlan baaq ama fariin mid uu raab si aan isugu dayo inaan u macneeyo meelaha uu mugdi galo ama aan mustaqbalka u soo bandhigo mowduucyo baahi loo qabo. Waagag, muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan ku eegayay awoodaha ay sheekooyinku leeyihiin iyo saameynta ay dadka dhexdooda ku leeyihiin. Haddii aadan muuqaalka daawan, fadlan linkigan hoose ka daawo. Haddaba, maadaama sheekooyinku ay awoodda leeyihiin, sheegistoodu ma leedahay hanaan mid ah oo loo maro? Jawaabta su'aashaasi waa maya iyo haa. Mar waa mayo haddii uu jiro xeer guud, waxaa dhici lahayd in sheekooyinku noqdaan kuwa isku xiisa ah, sababta qaar kooban uga xiisa badan yihiin kuwa kale. Marka laga tago xiriirka ay la leedahay qofka daalacanaya, waa in qofka isku duway ee sheegayahi uu ka farsamo badan yahay dadka kale. Laba qof ayaa isku sheeko kuu sheegi kara, laakiin laba dhadhan oo kala duwan kuugu yeeli kara. Hal qof ayaa sheeko laba ama saddex jeer kuu sheegi kara, haddana saameyn kara saameyn kala duwan. Haddaba, jawaabta su'aashaasi marka hore waa maya? Marna waa haayo waxaa jira xeelado iyo farsamooyin la tijaabiyey oo hirgalay. Farsamooyin marka aad miisaanka la saarto sheekooyinkii hore iyo kuwa dambaba aad ka dheehan karto in si guud loo wada isticmaalay. Xeeladaha waxaa ka mid ah oo qormo maqal iyo muuqaalba lagu isticmaalay hadda iyo haddeer, xeelad aan ugu yeeray miisaanka sheekada. Miisaankani sidee buu haddaba isugu dhacaa? Marka hore, xusuusnow sheeko waxa ay sheeko noqotaa marka qofka loo sheegayo uu dhug ku yeesho oo aad hanato qalbiga iyo dareenkiisa. Si aad u hanatana, waa inaad sheegtaa wax uu iska dhex arki karo geeddi-socod aan idhaahdee bilow, dhex iyo dhammaad leh. Miisaanka sheekada waxaa in badan uu ka dhex muuqdaa sheekooyinka Soomaalida, kuwii hore iyo kuwa iminka jiraba. Waxa uu si weyn uga dhex muuqdaa riwaayadihii iyo filimadii hore iyo qaar ka mid a kuwa cusub. Wuxuu ka dhex muuqdaa heesaha qisooyinka xambaarsan ee hirgalay. Tusaalooyin ayaan soo bandhigi doonaa inta aan haleelo, laakiin marka hore aan yara jajabiyo qaybaha uu ka kooban yahay miisaanka sheekada. Miisaanka sheekada waxa ugu horreeya ee ay tahay sheeko in ay lahaato waa gogol dhig ama waxa la yiraahdo dabin ama hook. Waa marxaladda ugu horreysa ee aad ku hananayso qofka sheekada daalacanaya, isla markaana aad isku barayso ama kulminayso isaga iyo cidda sheekada daadahaynaysa ama ay ku socoto. Qasab maaha in cidda sheekada daadahaynaysa ay tahay ama noqoto qof bini'aadan ah. Waxa ay noqon kartaa xoolo, waxa ay noqon kartaa dugaag ama deegaan. Marxaladda labaad ee sheeko ay tahay inay lahaato waa caqabad. Marxaladdani waa qasab. Waa marxaladda iyo halka qofka sheekada daalacanaya waa marka aad ku kallifayso inuu su'aalo isweydiiyo, naxo oo wadnaha farta saara ama uu farxo sii raacraaco. Goorta aad ku beegayso khasab maaha inay inta badan noqoto qaybta dhexe, laakiin waa marxalad mar ay timaadaba la doonayo in la maro. Marxaladda saddexaad waxaa la yiraahdaa xal ama qaraar. Inta badan xalka ama qaraarka sheekadu waxa ay yimaadaan dhammaadka sheekada, waana marxaladda go'aaminaysa biyadhaca sheekadaada. Sheekooyinka wanaagsani halkan marka ay marayaan ayuu qofka daalacanayahay sii macaansadaa, qalbigiisana la sii sheekaystaa, su'aalana isa sii weydiiya. Haddii aad samaynayso sheeko muuqaal ah, waxaa lama huraan ah inaad si joogto ah haddaba isku weydiiso dhowr su'aal ka hor inta aadan qaadan qalin ama qalabka aad adeegsanayso. Marka hore, isweydii: xaggee baan ka bilaabayaa sheekada? Waa maxay ereyga ugu horreeya ee aan dadka ku soo jeedinayo oo aan ku qabsanayo? Halkee bay sheekadaydu ku socotaa? Sidee sharaxaad dheeraad ah oo gogol dhiga aan uga bixin karaa ereygii aan dadka ku soo jeeday? Waa maxay caqabadaha aan ka gudbayo iyo halkee baan ku idlaynayaa sheekadan? Aan halkan soo geliyo,
tusaale miisaanka sheekooyinka noocan ah sharixi kara. Heeska caanka ah ee qaado khadra daahir ee lagu magacaabo awrkee cirka dadka qaarna ay u yaqaanaan caashuqu ogeysiis ma leeyahay. Heeska waxaa sameeyey sidaan isleeyahay Abwaan Cabdi Cali Weyd. Waxa uu ereyga ugu horeeya ee dabinka ah ku bilaabayaa, isagoo kadibna sharaxayo waxa uu leeyahay markuu seexday aadmigu, iyadoon ilays jirin aqalkuna madow yahay arraweela ii timi, kaco eeg imay oran ubaxan dugsiga dhigay. Caqabadii baa xigto heesku waxa uu leeyahay niyaddan ka ogsaday markaan furay albaabkii awrkii cirkaan xalay, arkay oon ku moodoon muddo ku ag wareegay. Qaybta saddexaad iyo xalkii buu abwaanka ama heesku u tegaya waxa uu leeyahay ugubnimo xishood leh ilnugay la waabtay, afka kama caddayn karo ergana uma diran karee caashaqu ogeysiis ma leeyahay. Su'aal ayaa lagu soo xiray oo lagu soo gabagabeeyey qofka dhagaysanaya marka uu heeskan dhammaysa ku haraysa oo dareenkiisa soo jiidanaysa. Haddaba sida heeska miisaanka sheekooyinka loola simay ee sheeka sheegista loogu haaneediyey dib u eeg oo filimada heesaha warbixinada iyo sheekooyinka qoran intaba u fiirsa si aad u fahamto geeddi socodka qiso warinta. Xerar kale oo iyana ku lamaansan miisaankan sheekada ayaan soo gudbin doonaa qaybta xigta ee muuqaalkan. Intaan mar kale dib u kulmi doonno, intaa ayaan idinku dhaafayaa. Ilaahay inaga dhigo kuwa xogta dhegaysta, inteeda xulkahana kala baxa. Nabadgelyo.